walaha doorashooyinka Soomaaliland oo galay maalintii shanaad ayaa maanta waxaa cududdiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taasi oo isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka taageersan xisbigaasi waxaana halkaasi kala hadlay afafka hore xarunta weyn ee xisbiga uu ku leeyahay gobolka Togdheer mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga ciidda gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogeeye Bashiir Xamari oo ka mid ah xogeyaasha xisbigaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan madaxweynaha Faisal Cali Xuseen allaha lagu dhigo codka ha la siiyo waa inaan adeerkeenna ee saddexda mas-uuliyiinba kala xigaan ha la ilaaliyo dagaalka iyo shiidkana ha la joojiyo si wanaagsan dadka madasha jooga marti iyo mudanaba saaka waxaa inoo tahay farxad aad u weyn munaasabad aad u qiimo badan oo aynu maanta oo ay tahay bishu 3/4 oo maalin loo calaamaysay sanadkii ay taageerayaasha isbuulay waxaan maanta aad u gabaadinayaa inay bulshadii reer Togdheer aad isugu soo baxday iyo muujisay hididdeeda iyo taageerada Allah uu Faisal Cali Xuseen waxaan leeyahay maanta codka inay sidaa uga muuqano gobolka insha Allah tacaala maanta way muuqataa way muuqataa inaynu Faisal oo cadaaladiina socotaa inaynu siino codkeena way muuqataa maanta wabilaadiyo mar saddexaadba waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta saaka ballaaran ee ay isugu soo baxeen ee taageerada u hayaan xisbiga cadaalad iyo daryeelka waxid iyo injineer Faisal Cali Xuseen inuu noqdo madaxweynaha dalka ee soo socda inay isugu soo baxaan oo tusaan taageeradooda shacabka reer Soomaaliland aad baan u mahadsantihiin anigu degmadii qorlugud baan ka yimi gobolkaana saaka xafladda kiyo qayb galaya u baahan tahay in daacadnimo dadka ogaadeyno waxay u baahan tahay ama aynu u baahannahay madaxweyne dalkeena difaaca oo dowladnimadeenna dadka dunida tusa waxaynu u baahannahay madaxweyne calankeenna caalamka ka yibiya maanta gobolkii Togdheer uu isboojiyo hore waa loo xaman jiray Faisal waa kaa gobolkii dib hawga warwarin codkana waa adiga Faisal iyo farta weynaha Soomaalilan waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay maanta codka siiyaan musharaxa madaxweyne ee Faisal Cali Xuseen ninkaas oo muwaadin ah wada taqaanin waxqabadkiisana aa garanaysaan dadweynaha waxaan leeyahay reer Soomaalilan oo maanta ninka codka aan siino dawladda xisbi cadaalad iyo daryeelka ee ku sugan maanta goobta ay ugu muujiyaan taageeradooda sidaa inoo ogolaayo hogaamiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelku waa hogaamiyaha qabyaaladii kala go'an ku caabixin waa hogaamiyaha keliya aynu ognahay intuu iska xaadiriyey geesihii soorsaa ee dusuraya ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay maanta ninka codkeena ay ugu yeelino waa dalkeena ayaa nin u baahnay Faisal Cali Xuseen yiri ma baahna hilahaatii waa ninka aynu ognahay intuu intaasoo jeera u tartamay aan marna araynaan ogeynin mudaharaad iyo guurtoola u fuulin waa hogaamiyaha aynu ognahay qaranimadu halkay kaga dhamaantahay reer Soomaaliland uu waa qabyaaladii iyo ilka qalin jabinay maada riyaal in badan bayna hogaanka lu dooranayna ay qabyaaladii mujaalays ay ugu dooranay war waxaan aaminsanahay maanta hogaankii qabyaaladda ay ku dooranay ay ka soo qalin jabinay fartayna ma ugu yeelinaaday jeneral Faisal Cali Xuseen walaalkeenu 13 Noofambar haddii aan reer Togdheer nahay madaxweynaha aynu dooranayno 13 Noofambar waxaan leenahay bismillaah ayaan leenahay aniga iyo maamulkaygu waxaanu ka nimid gobolka Buur Hoodle inta aynu ka degno iyo gobolka Soor labadii maamulba way fadhiyaan waxa weeyaan 13 Noofambar inaynu dooranay jeneral Faisal Cali Waraabe oo soo halgalay oo soo samray oo soo maxay idaahdaa shaqeeyay oo maxaa idaahdaa maalin ayna carar ka dareenay oo maalin ayna ka dareenay hajaraad ayaynu imaynu saxabka u tumaynaa dooranaynaana waa ballanna tahay ballanna tahay inaan Faisal Cali Waraabe dooranno inta waa maalintii Faisal Cali Waraabe weeyaan maanta waa maalintii Faisal Cali Waraabe weeyaan waxa weeyaan gaar ahaan waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan Salaar Shool Buur Hoodle deegaanada aan ka soo jeedno dadka jooga waxaan halkan ma gudbinaynaa waxa weeyaan war maanta waa maanta Faisal Cali Waraabe la soo saaro oo xisbigaha la soo saaro oo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka la soo saaro fariintaas aan gudbinayna waa dhismuujisan waa dhismuujisan oo
فيصل علي وراره ادكينا يوسينو تمام مدري سومال لان يو غران دو كتبيربا علي هي انت لوا وش اللي فيصل علي وراره علي حسين واستامها قرن كان من اللي هي ابو كميديا استامها قرن كان من اللي هي ابو كميديا دفاع وحو وناكسن سدا انه يجي الكوسينو سلا مركو حنا يا انه اوو فرحنا انه نعود كنا وسينا ديال يرادو وحنا مالته دي كملنا هاي oo idinku soo dhaweynayna adeegba la taagan yahay waa soo gaabinaya hadii Ilaahay yiraahdo codku maanta soo feysal maaha codku maanta soo feysal maaha codku maanta soo feysal maaha maxamed abdi iyo maxamed tokyo kala feysku codka bariga afrika bro kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.